askartii markay dadka u yimaadaan askartii dawladda hoose waxay dhahayaan $10 naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaal suuqan dee waad ogtay inay dhibaato ku dhacday inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan dadkan halkan jooga dadkeena dhibaataysan. Maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa inantan waa walaashay weeyaan halkan caruur yar aabahood xanuunsan ay u soo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xareynay 80 shilin baa laga qaadaa. 80 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidu way idinka arkaa halkan baa laga rakaabsanayaa waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wada galayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan askartii dawladda hoose waxay dhahayaan $10 naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaan nalama siin 3 baanu imika taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa. Anagu madaxweynaha horta cod umaba jeedinayno Ilaahay baan u jeedsanayna iyo ganacsatada aan gubanina dadkan dhaantay iyo culimada waxaan leenahay umadana la soo gaaro madaxweynaha iyo wasiirka ina kaahina waxaan leenahay aad baan idii salaamayna doorashaduna way dhacaysaa suuqan dadku waxba uma noqonay doorashadina waa la gelayaa way idinka arkay xilli roobaad bay walaal ku jirnaa Ilaahay ayna keenay roob baynu sugaynaa hadii imika uu hooyooyin ka dhibaataysan imika roobku soo maro intanba uu qaadaya hooyo sooman oo nin la shaqaynayno nin caawinayno caruurteedii dadoonsanay halkan ka quudiso oo inta lagaga qaaday habeenkiina $1 laga qaaday maalintina ku shilinaha jabaad lagu darayo oo dalaayadihii waji lagu bixinayo dee walaha waa dhibaato weeyaan siiba dooxa Hargeysa.